والله ترد ضدك اللي هو آدي أبدين هيل لو مسوي ترقوه بكرة وأحسنا حمر هاف كم متأمش وصل جبتا أحسنا جمعة دي قميص تاعن هذا إنه المعلومات كي جاس يبربيت كي جاس إيو وعلاوة كارك شو جاس كي يقع ساك سحب هل كانوا حبيبت اللي ذو دقمة عبد العزيز مقالة مقدشو يا معلمها قميص تي جمعها تضبط كستوحة أسود الحيس هي دماشات تجا كمان كم ده شعب كجبل كبنادر سي أي هل كان وقوقاتان شوي كبدلن كي جوبها وحبر شدة يا شغدة التضبط كنتي سكلاي كسو جرين warbixinta aan diirada ma saari doonto tirabadnida dadka u soo dalxiistaga xeebta liido goobaha ay isaga kala yimaadaan iyo sababaha kala duwan ee ay xeebta u yimaadaan hase yeeshee waxaan ku eegi doonaa dhalinyaro fursado shaqo ka helay dalxiisayaasha sii kordhaya ee goobtan imaanaya waana dhalinyarada ku shaqeysata sawir qaadista oo 10 ka mid ah ay halkaan u soo shaqo tagaan maalmaha qamista iyo jimcaha toddobaad kasta qaar kamid ah dhalinyaradaasi oo CBA ay la kulantay ayaa inoo sheegay inay fursad shaqo u noqotay dalxiisayaasha sii kordhaya ee xeebta Liido magacaygu waa Shuaib Ahmed xirfadeedana waa cameraman photographer walaa arday jaamacadeeda ahay shanta maalmo jaamacadeeda dhigtaa si say tahay Cabdi Ciise deganahay Liido ma ka shaqeeya gali kor jaamacadeeda kulanka dambana xeebta imaada labada maalmo jimcada iyo khamiista ana subaxii imaada ilaa habeenka waa joogaa لكن انت كلا واي قيف سنتها مرنا جاعدوا واي مرنا حيبتوا واي مالمها عددكو بضن يمادان فاقوا مالمها عددكو بضن يمادان وهذا ما انتو كلا وايو سيدة مالتها الجمعة دا اي خميستا ولبضا مالمو دا حيبتو لوغو بضن يددكو انا يمادان سيما ليرت او كلا زايد او يمادان كو بلون اسكي قد ايلايو كو دبالو ايمان ايو كو سورو ايمان ايو و ايضا الله ايمادا واسكو قوب جو يدك الوقع تو واي حان وغي شوية قرتا تسالة هان جمعة دا كلا ترادة دادك اسو حان وشيك والله ترى ضدك اللي هو آدي أبدين هيل لما سوي ترقوه بكرة وأحسنا حمر هاف كم متأمش وصل جبتا أحسنا زايد وإيمانا ما راح حتى وإيمانا ويان مالك أسمع قال إنه حيفت الله وصل شال كان مالنا يقرا وإيمانا أنا يقرا أي قاس كرتون جوه شو قاطع حتى بركة ما شاء الله والله مالك أصلا ما كلها الحيفت هذه ركارا حتى أيوه قاعد يمر وتسكب هذا الحيفت اليوم يا بنودي اللي عندها سعادة ما كنا marka aad meeshaan iyo jumcada horta looma kala arag kuna adi waa cid kasta ay baato meel xuduud lagu tukado ama laysa adi marka masha Allah lacagta ka hesho madama sheegteen ayada kaliya ku shaqeyso maxaa ku maareysaa wallahi diyo lacagta aan ku helo waxa waayaan jaacadeed waa ku dhigtaa alxamdulillaah nolol maalmeedkii kale waa iskaga maareystaa biladka ayada iskaga dhicinaa adi magacayna waa Masuud Ciise Abdulle waxaana photographer xilliyada ugu badan dadka imaadaan waxa waay waa khamiis iyo jumco inta badan madama dadka dhan ee yani weekend ay tahay oo fasax oo ay maadaan jimcihii qamis aan ahaan yani waxa sawira jimcada dadku u badan sawira adoo ugu yaraan waxa sawira adiga 25 oo laakiin adiga family mar family waa dadka badan oo la sawira yani dad gaar gaarna way jirtaa shaqadii rasmiga ma aan meeshan jimcihii qamis la imaadaa oo yani shanta maalin waxa waa nin oo yani wax barta waxbarashadeeda iskaga maareeya iyo maxaa laay maadaama nin oo dhalinyaro aan ahay yani family nin weyn ahay loo tan jiray inaa yani ahooyaday wax weydiiyo ama abaa weydiiyo taas aan ugu maarmaa yani lacagta kale aan isku maareeyo horeen waa dhawahay magacaygu waa Bashiir Cali Ciise waxaan ahay kamina ka howlgala xeebta Liido kreatso nolmaadkiisa wallahi waa iska roonta meeshaan masha Allah yow cameraman inaan noqdo waxaa bilaabay 2018 xaaltan waa ka shaqeeyaa beeraha ka sidoo kale waa ka shaqeeyaa Daru Salaam beerta Banaadir beerta Nabadda badda laakiin asbuucyadan dambeyada u badnaa walaal hadda xirfadeeda koowaad waaye inkastoo ardayna aan ahay oo high school ku jiro sanadka ugu dambeeyay jimcada iyo qamista aan hoogaa nolol maalmeedkaygaas iyo barbeedkaygaas iyo waxyaaba kaarka shukaansigayga iyo waxaas ka saxda magacaygana waa Adiyeli walaahi meeshaan walaahi waa la iskaga nuuliyaa caadi xirfadda aan ugu nuuliyaa cameraman waa dareemaysaa walaahi inkastoo dadku way imaadaan laakiin mararka badan ay u badan yihiin waa qamiis jimcaha qasahan jimcaha
dhalinyarada sawir qaadayaasha ah ee ka shaqeysta xeebta Liido oo wajiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo ku qanacsanaanta shaqadooda ayaa ugu baaqay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed inay xirfadahooda kordhiyaan si ay u helaan xoog si xalaal ah ugana baaqsadaan tahriibka muqaadaraadka waxyaabaha keena amni darada iyo mustaqbal la'aanta dhalinyarada yaani fariin u diraa dawladda yaani waxa waa dawladdeen waxa ay isku tabareertahay dhalinyarada waxa rajaynaya yaani in xirfadahooda ay kordhiyaan salaan ana da photographer ahay een qof kalena yaani oo farsamo kale u yaqaano wadanka waxba ku soo kordhinay yaani xirfadan dadka dhaqaajis aqoon dad ma dhaqaajis marka waxa rajaynaya qof walba inuu yaani xirfad u gaar oo yeesto oo asiga yaani si personal ugu shaqeeyo xirfadiisa rajaynaya wallahi horta qofka ani waxa aaminsanahay bini'aadamka cidna inay sare u qaadi karin ilaa asaga inuu sare isku qaado ma ogiye because just to know cid ani maanta wax iga bixisay ma jiro aniba wax walba iska bixiyo cid isoo garab qabtay oo aan ma leh waxbu ka soo caawiyeyno oo ilaahay xaggiisa ah ka ahayn ma sii jiro hadda saas aan sii dhahayo marka just to know anoo haddaba xirfadayda shalay cidna ay baran anoo bartay hadda aqaano oo aqoon u leh hadda cid kale ma is dhahayay laakiin waxaan dhihi lahaa kulley dhalinyarta waxba ayan cidna soo geynin oo dowlad iyo waxba ay ka raadinin shaqo weyn waxba ayan hami dheer u siitaa wixii markaas ayaga noloshooda ay ku maarayn karaan heerna ay ku gaari karaan ilaale jarjarta sare midda hoose aa lagu koraa ma ahano tan hoose inay kasii bilaabaan taas raayada iska imaanaysa insha allah waxba inay meel kore inay arkaan ay dhihin meeshaas ilaa ka bilaabaynaa shaxda dhan laakiin shaxda ay hoosta ka bilaabaan korkana ayada iska tegaysa insha allah wallaahi waxaa fariin waxaan diri lahay madaxweynaha iyo dowladda iyo qolooyinka siyaasadda noo qaabilsan maadaama ana anaga jiil cusub hadda soo baxaya ku koraya waddan burbursan dowlad hore macaankeeda aan soo arkin hadda mid hana qaadaysa dowladda hadda oo hadda ku jirna xasiiq maxamed madaxweyne oo ka yahay ugu horeysa saacad rajaynayo oo prosesskii horumarka wadadeeda hayna marka waa jeclaalahay in kaamirmaanada iyo dhalinyarada isxilqaamay oo go'aan ku gaaray inta tahriibaan badooyinka ku dhamaalahayeen ay xarfad gacantooda ku sameystaan kadibna waddankooda wax u qabtaan maxamed cabdullaahi baxnaani CBA muqdisho waaw wasbiilkiisu fiican saaxiibe wadkeeshi sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa